xafladani waxay daaran tahay soo dhaweynta iyo shaacinta musharaxi libaad dowladda federaalka ee soomaaliya cabdiqaadir maxamed axmed oo u taagan xilka xildhibaanimo dowladda federaalka ee soomaaliya waxaana munaasabadan lagu casuumay cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka buuhoodloo si mug iyo mugsaan u soo dhaweeyey musharaxa oo daaran musharaxa la yidhaaho cabdiqaadir maxamed axmed wade oo qurbajoogta ka mid a dhallinyarada qurbajoogta ka mid ah oo nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda beesha axmed garaad musharaxna u ah kursiga federaalka ee beesha axmed garaad ay ku leeyihiin u sharaxan oo aad doonayna inaad nala soo dhaweysaan oo aad nala doorataan oo ka mid ah 15 xubnood ee u sharaxa kursigaas beeshaasa ayaa waxaan doonaynaa dhammaan waxgaradka iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo gabdhahuba inay nala soo dhaweeyaan oo nala doortaan haddii ilaahay ka dhigo ninkaasi waa nin dhallinyaro oo fiican oo firfircoon sida looga soo sheekeeyey waa nin dhallinyaroa waa nin aqoonyahana waa nin dalka dibaddiisa inagaga maqan waa nin doonaya inuu dalkiisii hooyo ku soo noqdo kana shaqeeyo wixii uu soo bartay inay geliyo sida laynoogu sheegay sidaa weeye musharaxnimadiisa waa soo dhowaynaynaa waa taageeraynaa waxaan leenahay axmed waa soo dhowaynaynaa isaga iyo musharaxnimadiisaba waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii ku soo biir musharaxiintii gobolka waa kugu hambalyaynaynaa ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan ku weydiinaynaa xilkaasi haddii adiga iyo ummaddaba khayr uu yahay inuu ilaahay ku guuleeyo axmed waa soo dhowaynaynaa oo u sharaxan kursiga federaalka ee axmed garaad ee dowladda soomaaliya waa soo dhowaynaynaa waxaanu leenahay cabdiqaadir ku soo dhowow kursiga musharaxa ku soo dhowow khayr hadduu kuu yahay allaha ku siiyo guulaysta allaha kaa dhigo kii markuu ku guulaysto bacdigee dalkiisa iyo dadkiisa anfaca allaha kaa dhigo waxaan ku soo dhoweynaynaa gobolka cayn waxaan ku soo dhoweynaynaa madaxda dhaqanka waxaan ku soo dhoweynaynaa dhallinyarada waxaan ku soo dhoweynaynaa ururada haweenka waxaan ku soo dhoweynaynaa culimaadiinka gobolka waxaanu leenahay cabdiqaadir oo kursiga federaalka ee dowladda soomaaliya haddii uu khayr kuugu jiro ilaahayaa kugu guuleeyaynaa mudanaha la soo agaasimay shaqadiisa wanaagsan ee sida wacan looga warbixiyey waa ku soo dhoweynaynaa musharax cabdulqaadir maxamed axmed waxaan leenahay cabdulqaadir ku soo dhowow golaha musharaxiinta axmed garaad golaha musharaxiinta reer buuhoodle golaha musharaxiinta caameed xubinta xubnaha federaalka ku soo dhowow taana waa kugu soo dhoweynaynaa cabdulqaadir waxa weeye ninka l cabdulqaadir maxamed axmed waa soo dhoweynaynaa musharaxa cusub haddii aan laydhno waxaa lala ballami doonaa ninkii ka soo baxa ragga uma ka soo bixi doonaa aynu horay u shaacinna iyo kuwa la shaacin doonaba markaa ninkii soo baxay ilahay ku guuleeyo ma lala ballami doonaa haddii khayr ugu jirna waan ku ducaynaynaa axmed garaad oo dadka badan ee iska daba yimid aad shaacinaysaan war isu kaalada oo kala reeba idinku oo midunaada istiraadaan war waxba ummadda u taraya ama dalka u taraya meesha gelista markii horeba waa dhacdaydeene cali cismaan sucaan dhagjar wararka raadiyaha iyo telefishnka s b c buuhoodle anuguse waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashe bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir fikir fikir